magaceyga waa xabsa waxaana kamid ahay asaasiyaasha xarunta nefs conseling anthrapy center waxaana ahay dhakhtarad kusoo takasustay cilmi nafsiga ahne clinico cychologist haddaa warbixin ka bixino xarunta nefs counselling anterapy center waa xarun daawiyso cudurada nafsiga iyo dimirka kaliya maaha qofku inuu waalan yahay mase qofsku buuqaayo qof walbo dareemaya coleys nafsiyan iyo coleys dhibaato oo xag shaqada ha ahaato xag familka waa adeegyada aan qabane kamid tahay xaruntan waxuu ku taalaa soomaaliya gaar ahaan muqdisho thoropy ama daryeelka caafimaadka maskaxda waa hab loo isticmaalo in lagu daaweeyo dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka ayadoo loo adeegsanayo wadahadal iyo qofka dhakhtarka iyo bukaanka waxaalaistima habab kala duwan tsaale ujeedka terabi-ga waa in qofka la caawiyo siuu u fahmo micnaha dareenkiisa fikradihiisa dabeecadaha taban oo leeyahay waxyaabaha qaar oo minaha oo sheeganay waxyab kadhex guuxayo mastla fahansiina marka qaabab kala duwana loo isticmaalaa tusaale in qofka ela siiyo <Psycho> cycoeducation in qofka minaha la educate gareeyo mana ahan daawo lama siiny etcototraga daaweyna waa kala goonay a qofka qaab wadahadal lagu daaweyna aya wax daaw kujiri saal marka o no cb qoks wayaab xanuunka keenay iy qaab usaameyn karoila heer gaari karoh mn kusii jiro sidoo kale qaab family therapine waa la sameeyaa oo qoysaska dhibaatooyinka dhex yaalo iyo xiriirada taban iyo xiriirada minahaan munaasabkan ka dhexeeyo oo caafimaad ka ahayn oo ka dhexeeyo ayagana sidoo kale waa loo sameeyaa qaab oo minaha daryeel mnaha qoyska dhexdiisa a oo caafimaad maskixiyan ah tusaale hadeer keysas badanaa dhacay inta isbuucyada lasoo dhaafay oo ninaa naagtiisu gubay naaga ninkeeda gubtay l saliid ku shutay wabada skahedhacay maalmaha lasoo dhaafayy hadaa markau imaano qaab micnaha maskaxiyan caafimaadka dhimirka sidee usaameyn kartaa familkaas iyo caruurtaas aada dhibaato aadaweyna u geysan kartaa waxay saameyn kartaa kalsoonidoodii waxay saameyn kartaa xiriirkii dadka kale ee la lahaayeenoo bulshada waxay saameyn kartaa caafimaad ahaan ayaga guud ahaantooda oo maskaxiyan habki u fekeri lahaayeen waxa kaloo saameyn kartaa h caruurtii familkaas kamid ah aabihi hooya md kamidina baatgaas caruurti i iskuulkood saamyo rformg rfogar mdarajoyiken i hoosuga dhacaan

la isfahansiiyo waa qofkaa niyo yahay qofka kala nyo yahay wmaa wakuicanyawkunyahay a qof ayag aa gud is hysto guri yly marka aaku besgareeno maadaama anaga soomaaliya aa joogno xaalado kala duwanna aa la kulano cuduro badan oo nafsiyana dadkeena bulshadeena soomaaliyeed a ngl tusaal cudur walbahaarka murugada p t s dwhiormatc trss sorder oo ah cudur dhaco qofka markauu dhibaato la kulmo tusaale in qofka mara qarax ka ag dhaco colaada aan ku jirno iyo mn marka qaar abaarta dhaceyso iyo waxyaaaasdhan qofka waxuu kala kulmi karaa xaalad oo nafsiyan ah sidoo kale siyaaba ay u saameyn karto hada bulshadi soomaalima waa kamid ah maandooriyada in qofka markoo xaalad caafimaad oo la kulmo inu bilaabo in isticmaalo mandooriyad sidoo kale waa kaloo usaameynkarta egeyn kartaa hab qofka o ku dhaco cudurka loo yaqaan si shafrenia oo ka agdhaw aalidamaraadha waaa keen waxaa kooda hore markay bilaabaan waxay ubaahanyihiin level in laga gaaro hadaan laga gaarin sii sikanayaa marka dambena mina gaarayaan meela wax laga qaban karin cudurka dhimirka waa muhiim inaa la xiriirto qof xirfadan leh qof minaa kusoo takasustay cilmi nafsiga speciallna xarumaha loogu talagalay therapi-ga qofka dhaktarka wuxuu kaa caawinaa in uu ku siiyo hab strategic ah mase qaab ou kugu daaweyn karo dhibaatada markaas aa wajaheysid ayadoo lagu tusinaa minaha lagu sameynaa jadwal aada kawada hore sationka koa kulanka koowaad iyo kulanka labaad iyo kulanka saddexaad inter sation waxaa lagaaa hadli doono iyo qaabka lagu daaweyn doono